way ay daawada caalamiga waxaan ila jago wasiirka maaliyadda ee dawlad deegaanka mudane mubashir dubad raage oo isagu maanta shir weyn kaga qayb galay magaalada Stockholm caasimadda wadanka Sweden oo ay soo abaabuleen jahliyadu iyadoo rutu wasiiradu aad u farabadnaayeen marka wasiir kulankii maanta balooga war muxuu ku saabsan kulanka sidaad la socoteen wuxuu ahaa in jahliyadda Soomaalida aan halkan inaan kula kulanno anagu markii ugu horreysay ujeedada aan meeshan u nimid ma ahayn inaanu shir halkan aanu jaaliyada u soo baxnay ma ahayn waxaanu u nimid magaalada Hague ee waddanka Netherland inaanu kaga qayb qaalno tababar deegaanada dhan la siinay maadaama aanu Yurub nimid waxaan isu qaybinay laba kooxood koox waxay ku qabanaysaa shir magaalada Amsterdam dadka kooxdii kalena halkan ay maaratay timid inay Stockholm shir ku qabato ujeedaduna waxa weeyaan in shacabka deegaanka ka soo jeeda ee Soomaalida ah iyo dawladoodii ay isu yimaadaan shir wada tasho ay yeeshaan isbeddelka waddanka ka dhacay iyo jihada siyaasadeed ee loo socdo aanu u sharaxno wixii iyagu tabasho iyo dhibaato ay qabaan ay maaragtay dadka soo waxay dhibaato fara badan ba deegaanka soo dhacaysa la socotaan isbeddelana waddanku ka soo dhac isbeddel uu jiraa waddankiina saad la socotaan xaalado maaragtay adag oo muhiim ah oo istaraatiijiga uu ku jiraa inaan intaas oo dhan isula wadaagno oo aan tashano oo qurba joogti la arko maadaama dadkii halkan u dhashay ay yihiin maadaama ay nolosha qayb weyn ku leeyihiin in maaragtay taladooda la qaato xukuumaddii aan markaa ku celino wixii ka qaldanaxo xukuumaddu ay saxdo wixii iyagu talay inagu soo jeedinay in aan qaadano wixii dhaliilana maaragtay ay nala wadaagaan weeyaan wax la isqasbay ma jiro qof kastaba rabitaankiisu ku imanayay isbeddelka oo yimidna waxa meesha ku muujinaya deegaanka dhacay in maanta halkaa la istaago mikrofoonka la qaato oo xukuumaddii la dhaleeceeyo oo dhibaatadii jirta laga hadlo xataa wixii shaqsiyan inta la gaaro ruux hebel waxay waxa saad gashay dhibaatadaas ku jirtaan la leeyahay waan rabnaa markaa dadku inay wax bartaan isbeddelkana ogaadaan aqoonta iyo khibradda halkan leeyihiin qaadan halka la tagaan oo aan qurbajoog la iska dhihin baa jeedadeedu si fiican noogu dhacay waayo wasiir waxaan ku jeedinayaa waddanka dee waad ogtahay waddanka waad ogtahay oo maciishadaha iyo marka la eego iyo duruufta dhaqaaluhu aad bay isaga hooseysaa guud ahaan wadamada Afrika oo dhan marka adigu maxaad ka qabateen dawladda deegaanka anagu waa su'aal aad u ballaaran waana wixii aan hadda ka hadlaynay halkaas aad iyadoo kooban maaragtay aad ka heli doontaa laakiin maaragtay haddii dhibaatooyinkii faraha badnaa ee deegaanka jiray ee aan anagu dhaxlay waxyaabo fara badan isbeddel ma samaysay intii aad joogtay maanka wada isbeddel oo weyn baanu samaynay oo la taaban karo waxa weeyaan aragti ahaan iyo fikir ahaan dawladan maanta jirtay iyo isbeddelka intuuba jiray waxaanu kula jaanqaadi karaa ee aanu wax kala goosan karo aan kula wadaagi karaano waxa weeyaan soomaalinimo inaan soomaalinimada qaadano oo aan qoomiyadaha Itoobiya wax kula qaybsanno oo aan qabiilkii qabyaalada ka tagno oo aan dadka Soomaaliyeed istu keenaan mabda ahaan horta anagu qaadanay kow waa midda labaad deegaankeenu waa deegaan aad u faqri ah haddaad deegaanada kale barbar dhigto faqriga aad buu leegtaa abaaraha ka dhaca waxa weyaan colaado fara badan baa ka jiray maanta waxa ilaahay mahadiyay inuu deegaanka ugu wanaagsan Itoobiya ee nabadgelyadu ka jirto ee maanta meeshaa doonta aad soo mari kartay inuu yahay in nidaamkii sistamkii dowladnimada oo baaba'ay oo burburiyey oo loogu talagalay inuunan xasilin aan dib u soo celino oo aan xasilino oo nidaamkii sistamkii dowladnimada aan waxayno in dadku maanta xor yihiin oo xorriyatul qowl haystaan oo say doonaan ay wax hadli karaan in maanta waxa weeyaan nidaamkii mashaariicda lagu bixinayay iyo miisaaniyadda dowladda iyo ganacsigii dadka u xirxinaa oo dhan faraha looga qaaday oo shacabkii maaragtay siday doonaan u garangaxsan karaan oo xor ah sidii loogu talagalay lama gaarin laakiin in maaragtay la soo celiyo oo dadkii faraha loogu celiyo in miisaaniyaddii degmooyinka la gaadhsiiyo oo ay degmooyinka iyagu maamulanayaan in awooddii dowladnimadu maanta halka qof talada ka guu jirta ayna ka go'aynin oo maanta madaxweynuhu xafiis uu farageliyaa oo ina jirin degmo uu farageliyaa oo ina jirin miisaaniyad degmooyin ka soo noqonaysa oo heer kelil ku soo noqonaysa ayna jirin cid kastaba awooddeedii ay iyadu lahayd inta loo dhaadhiciyay ay iyadu maaragtay say doonta howlaheedii u fushanayso oo ay lagula xisaabtamayo waa waxyaabaha waaweyn ee aanu ku faanayno xagga dhaqaalaha shaqaalaysiinta oo kale dhibaatooyin fara badan baa jira deegaanka dhallinyaro fara badan baa jirta oo bilaa shaqa oo bilaa camara dowladda keliya shaqaalintiisintu haddii la eegana kuma filla mana dabooli karto waxaan rabnaa inaanu ganacsiga furo waxaanu rabnaa inaan dad investimentaa soo jiidano waxaanu rabnaa in maaragtay dadka qurba joogta waxyaabaha haddaan u sheeginay ahayd in waddanka isbeddel ka dhacay investiment ay keensadaan waxaan rabnaa inaan hay-ado fara badan waddanka soo gelino waxaan rabnaa shaqaalaynta shaqaalayarida faraha badan ee dhallinyarta ku habsatay ee keliya la soo eegay un ishan dawladda inaan hadda kadib aanu ballaarino oonu kala duuno oonu kala socno oo qaybo kalaan saaro waxaanu rajaynaynaa in muddo yar deegaanka isbeddel fiican lagu arko berbera koridoor baa bilaabmaya hadda oo berbera iyo maaragtay waxaa isku soo xidhaynaa magaalada Jigjiga 400 oo gaari
ayaa dhiri maalintii iman doonta oo aan loogu talagalay magaalada Jigjiin soo baxaan ganacsi weyn iman doonta jiidadkaas waxa iman doona dhalinyaro farabadan ka shaqaalaysan meherada farabadan ba maaragtay yaa ku soo biir doona shidaalkii ba bilaamay isaguna dakhli farabadan ba deegaanka soo hoyn doona waxa farabadan jiidadkii farabadan ay maaragtay kinagayla ka imanay ila dowladadu tagay ba yaa isna sanadkan dawladda federaalka gacanta ku jira dad badan ba ka shaqaalaysan doona waxa rabnaa inaan private sector ka soo jeedino oo aan xoojino oo aan siyaasadahan kor soo qaadno oo dhalinyaro farabadan ka shaqaalaysan deganaanshuhu hadii uu jiro saraatiijiyad fiican oo siyaasadeed la dejiyo waddanku uu nabadgelyo sidoo hadda uu yahay isbeddel fiican ma rajaynayo inuu dhici doono ta koobaad laakiin aanu rabnayn waxa inaan Soomaalinimo maanta inaan ku shaqeyno weeyaan haday tahay ururadan maaragtay xisbiyada kala ah haday tahay dadka qurba joogta ah haday tahay dadka odayaasha haday tahay dadka activistayaasha oo dhan in aragtida Soomaalinimada qofkan meesha jooga ee haysta ee madaxweynaha ama masuulki wax qiimo u leeyahay malaha mid baa joogay muddadii ugu farxadnayd buu joogay maantana uu xidhan yahay kana in yar uu joogi doona anna waan ka tagi doonaa laakiin dadku inay systemkan iyagu leeyihiin oo ilaashadaan oo aniga iga tuuraan markay doonayaan ninkay rabaan iyagu kansadaan si taas u dhacdo waa inaan deganaashayna ilaalino waa inaan systemkeena hagaajisano laakiin burburin iyo dhicid iyo rabshad iyo wax noocaas ah xal ma keenayaan Itoobiyaan waxa kula ma qaybsan karo waa yahay mudane Mubashir Dubad ee raaga waa wasiirka maaliyadda dowlad deegaanka aad iyo maasantay wasiir anagu de waqti yar runtii soo helay Janis aad yar oo aan jecelin wareysiinta ka badan wasiirkan aan ka qaadno wasiir aan ku mahadnaqad aad ba maasantay waa yahay daawad ee halkan waxaan la joogaa wasiirka maalgelinta iyo qurbajooga ee dowlad deegaanka mudane Cabdisalaam Yuusuf Maxamuud oo isaguna ka mid ah madaxdi ka qayb gashay shirkan ballaaran ee caawa jahliyada dowlad deegaanka ay ku qabteen magaalada Stockholm iyagoo wasiiradan ahaa wasiir badan oo wadankii ka yimid oo si ay ula hadlaan jahliyada wasiir oo ku soo dhaweyna marka hore maad sanid waan dhawahay walaal shukran waa wasiir anoo ku bilaabay qurbajooga maalgelinta ay noo dambaysay qurbajooga kulli Soomaaliya dhan guud ha marka leego waxa jira kala daatanaan farbadan ma jira marka intii aad u xilkan aad haysay arintan maxaa ka qorshaysay bismillaahir rahmaanir rahiim hawlaha qurbajoogta hawl aad u ballaaran weey xafiiskan hadaan joogana waxa uu ka shaqeeyaa maalgelinta iyo qurbajoogta gaar ahaan qurbajoogta deegaanka Soomaalida ka soo jeeda ee ku sugan taalada dunida hadaan u soo noqdo kulankeenii caawa waxaan shaqo u imaanay wadamadan Yurub gaar ahaan wadanka Netherlands shaqadanadii markaan dhameysanay waxaan jecelaysanay inaan jahliyadihii deegaanka Soomaalida ka soo jeeday aan kula kulanno wadanka Sweden gaar ahaan magaalada Stockholm iyo wadanka Netherlands gaar ahaan magaalada Amsterdam labada goobood ayaan dooranay mar hadan wadankii ka imaanay oo hadana noqonayno inaan jahliyadihii deegaanka soo jeeday kula kulanno xog wareysano ahwaal shaqo la qaadano deegaankii iyo dhulkii iyo dadkii aan ka imaanay uga warano runtii kulamadii si fiican bay noogu qabsoomeen maanta oo ahayd sabti kulankii wuxuu noogu qabsoomay koowaad magaalada Amsterdam dad badan oo ilaa 300 qof ayaa halkan aan caawa isla joognay wadankii ayaan xog ka siinay sanadii barkii isbeddeladii wadanka ka jireen siday wax ahaayeen waxyaabaha noo qabsoomay hawlaha noo horyaalla caqabadaha ka gudubnay xaaladda dadkii ku sugan yihiin iyo qorshaha naga xiga dadkii badnaa deegaanka ka soo jeeday aan u soo jeedinay kadib su'aalo badan bay na weydiyeen oo macquula waan aad baan ugaga jawaabnay su'aalihii waxaan isku daynay inaan ka qancinno sababtoo ah inta badan social media waxyaabo badan baa isla dhex maraa marka annagoo mas-uuliyiintoodii ah deegaankii ka imaanay wadamadan hadda ku sugan waxaan ka siinay xog aad u faahfaahsan iyana ay ku qanceen xilli dheer baan isla qaadanay runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan caawa aan community intaa leeg la kulanno dadka noo imaaday runtii waxay ka yimaadeen magaalooyin ka durugsan caasimadda Stockholm qaar baa shalay soo baxay qaar baa xalay imaaday qaar baa maanta soo socday qofka u yar 2-3 saac buu soo socday ka kalena intaa in ka badan qaar baa shalay imaaday runtii jahliyadaha Stockholm iyo nawaaxigeeda aad ayaan ugu mahadcelinayaa sida wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen kulankanagii
runtii ujeedadeenna intaasay ahayd ujeedadeenadii si fiican u gaarnay wixii ahwaal ahaa wixii su'aal ahaa wixii ay tabayeen oo dhan way soo dhigeen si xora runtii annaga maannan tilmaamaynin qof walba oo shirka ka soo qayb galay su'aashii qalbigiisa ku jirtay ayuu si xor noo weydiiyey annagana wixii waajibaadka annaga ahaa iyo siday ahayd baan uga jawaabnay waxaan odhan karaa waa bilow fiican insha allah howlahan waa sii xoojin doonaa dadkan waa dad muhiima waa dad deegaankii ka soo jeeda waa dad waxbartay waxa weeye waa dad qaarkood ay maalgashi samayn karaan waa dad waaweyn oo macquula ayaan runtii la kulannay marka aad baan ugu faraxsannahay inaan kulanka noocaas aan la yeelanno kulankii kale isna tiim laba tiim baan isu qaybinno tiimkii kale isna hadday ka soo dareereen magaalada amsterdam kulan fiican bay qabsadeen jahliyadihii netherland iyo nawaaxigeeda ilaa iyo belgium ilaa iyo jarmalka ayaa looga yimaaday runtii laba kulan oo aada u ballaadhan oo muhiima yaa maalmahan noo qabsoomay sidan ma moodayn dad baaxaddaale oo way aragnimadaale oo aqoontaale oo tiradaale inay meelahan joogaan runtii waa arrin aad iyo aad u fiican bayd waana sii xoojin doonaa wada shaqaynta aan la yeelanayno aadna waan u dardaarannay marka wixii ay dadkooda u soo tari karaan wixii ay maalgashi samayn karaan kii guri soo dhisan karaa kii ehelkii iyo wax tari kara si fiican baa u dardaarannay waxaa kaloon ku dardaarnay wadamadan ay joogaan inay si sharciya u joogaan akhlaaqdoodii iyo dhaqankooda ilaashadaan dad isku duuban noqdaan si fiican u shaqaystaan ciyaalkooda ka warhayaan waxbarasho iyo fursadahan ay heleen intay ka faa'iidaystaan deedna dalkoodii baa u baahanay ay ku soo noqdaan sida communityada kale communityo badanoo waxaa jira successful ah oo tusaale noqon kara waan kula dardaarannay inay kuwa la mid noqdaan communityga indiya iyo kuwa la mid ah waa wasiir marka laga maalgelinto kale sharciyadii maalgelinta iyo ma u diyaariseen oo ma u fududeyseen dadka qurbajoogaasi waday ku maalgashan lahaayeen aad baad u mahadsan tahay shuruucdu awalba way diyaarsanaayeen xilliyadii lasoo dhaafay xilliyo adag bay ahaayeen deegaankeenna maamullo dhib badan baa ayaa ka soo jiray laakiin shuruucdu mar walba way jirtay shuruucdu maanana hadda aan uga xog ka siinay si shaksina ciddii hadda maalgelin diyaar u ah tilmaam fiican baan siinay marka si shaksina way noola soo xidhiiri karaan kuwo badan hadda deegaankii ku sugan yihiin kuwo kaloo badan hadda waxaa jira diyaargarow inay ku jiraan noo sheegayo waddankii usii socda waan soo dhoweynaynaa shuruucdu waa shuruuc tasiilaad badan u samaynaysa dadka qurbajoogta ee deegaanka ka soo jeeda xuquuq gooniya ilaa iyo laga bilaabo macnaha iyaga qoys ahaan waxyaaba ay qabsanayaan ilaa iyo maalgashi waa xeer iyo shuruuc tasiilaad badan siinaya qofku marka uu sidaa waddankiisa u yimaado uu adisaba ka soo dego wuxuu la mid yahay qofka hore sii joogay ee deegaanka ku sugan marka waxay leeyihiin xuquuqo runtii aada u fiican waxaan jeclaan lahaa marka inay aad uga faa'iidaystaan xagga maalgashiga saasoo kale marka insha allah waxaan isleeyahay howlo badan bay deegaanka fulin doonaan mustaqbalka kolley dee arrimo aada u fiican baa noo qabsoomay insha allah marka waayahay wasiirka maalgelinta iyo qurbajooga ee dowlad deegaanka mudane cabdisalaam yuusuf maxamuud wasiir aad mahadsantaa annagoo ku xun dee runtii inaan waqti inta ka madal isu helo oo su-aalo badan oo ku saabsan maalgelinta iyo qurbajoogaas weydiino wasiir aad mahadsantaa aye insha allah adaan mudan insha allah barkaad walaal aad baan ku salaamayaa shukran waayahay daawadayaal imikana waxaa nala jooga ku-xigeenka xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka soomaaliyeed mudane jimcaali axmed yuusuf oo isaguna ka mid ahaa madaxdii ka qayb gashay maanta xafladan aan joogno ee jahliyaddu ay soo qabanqaabisay magaalada Stockholm mudane wasiir nooga waran kulankan maanta halkan aad kula yeelateen jahliyadda iyo wuxuu ku saabsanaa iyo waxaad ka wada hadasheen aad iyo aad baad u mahadsan tahay kulankan caawa wuxuu ku saabsanaa kala warqaadasho iyo iswaraysi aan la yeelanaynay jahliyadda dowladda deegaanka soomaalida ee ku nool waddankan Sweden taasoo aan u soo bandhigaynay isbeddelkii dalka iyo deegaankaba ka dhacay xaaladda dalka uu marayo dhanka siyaasadda arrimaha dhaqaalaha guud ahaan
bigjirka guud ee xaaladda dalka iyo deegaanka ay marayaan iyo ahamiyadda maaragtay maalgashigu uu leeyahay taas oo maaragtay qurbajoogta aan u sheegaynay aan u soo bandhignay fursadaha ka jira deegaankii ee qurbajoogtu ay ka faa'iideysan karaan kulan aad iyo aad wanaagsan buu ahaa oo runtii wax badan aan isku weydaarsaday aan isku weydaarsanay qurbajoogtuna ay ku soo bandhigeen meelaha ay danaynayaan annaguna aan ku soo bandhignay potentialityga iyo meelaha uu deegaanku potentialka ku yahay ee qurbajoogtu ay ka faa'iideysan karaan gaar ahaan dhanka wax soo saarka beeraha dhanka xoolaha dhanka warshadaha oo qurbajoogtu ay aad u danaynayaan gaar ahaan waddankan Sweden oo waxyaabo fara badan caan ku ah qurbajoogta ku nool deegaanka dowladda deegaanka Soomaalida ka soo jeeda sidii isbeddelka deegaanka ka socda ay u taageeri lahaayeen sidii ay u garabgeli lahaayeen sidii waddanka ay u maalgashan lahaayeen sidii ay maaragtay muxuu intay deegaanka ay ku soo noqdaan aqoontooda iyo cilmigooda ay uga faa'iideyn lahaayeen oo taasina ay mataqaana u keeni lahayd dadkii mataqaana isbeddelka waday ama dowladdii deegaanka Soomaalida iyo dadkii qurbaha maaragtay muxuu ahaa aqoonta iyo khibradda kala duwan ka helay inay deegaanka intay ku soo noqdaan ay uga faa'iideeyaan deegaankii marka kulan aad iyo aad muhiim u ah buu ahaa oo annaguna aan ku soo bandhignay waxyaabo fara badan qurbajoogtuna ay iyaguna mataqaana muxuu ahaa na weydiinayeen su'aalo ku saabsan waxyaabaha ay tabayaan waxyaabaha mataqaana muxuu ahaa ay isleeyihiin waad u baahan tihiin ama macluumaad fara badan baad uga baahan tihiin inaad hogaamintan ka heshaan hogaaminta maaragtay muxuu ahaa halkan joogtay oo runtii hogaamintii ugu sarreysay dowlad deegaanka Soomaalida madaxii xafiiska maaragtay muxuu ahaa maaliyadda iyo arrimaha dhaqaalaha madaxii xarunta dhexe ee xisbiga madaxii xafiiska ganacsiga iyo warshadaha madaxii xafiiska biyaha madaxii xafiiska maalgashiga iyo mataqaana muxuu ahaa qurbajoogta hoggaanka ku-xigeenka nabadgelyada la taliyay madaxweynaha dhanka qurbajoogta maareeya ku-xigeenkii wakaaladda maaragtay enterprise-ka dhismaha iyo iibka madax kala duwan oo dowladda deegaanka Soomaalida ka socota oo halkan joogtay ayaa maaragtay muxuu ahaa fursad fiican ay u ahayd inay waqti la qaataan qurbajoogta u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida kuwaasoo maaragtay muddo dheer aan helin in inta sidan oo kale loogu yimaado loo soo bandhigo waxyaabaha ay maalgashan karaan loo soo bandhigo fursadaha maalgashi ee ka jira deegaanka iyo waxa ay ka faa'iideysan karaan marka iyagana fursad fiican bay u ahayd annagana fursad fiican bay noo ahayd marka xog fara badan baan isweydaarsanay waxaan rajaynaynaa insha Allah in waxa ka soo baxay kulankani uu wax badan ka tari doono isbeddelka dalka iyo deegaankaba ka socda aad iyo aad baad u mahadsantahay waayahay mudane Jimcaali Axmed Yuusuf ku-xigeenka xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida wasiir aad baad u mahadsantahay aad iyo aad baad u mahadsantahay adiga mudan bismillaahir rahmaan rahiim magacaygu waa Asad gudoomiyaha jaaliyada dowlad deegaanka Soomaalida waxaan aad ugu faraxsanahay shirka maanta ka dhacay halkan waa markii ugu horeysay mas'uuliyiinta laga deegaanka ka socda halkan imaadaan iyo intii isbeddelka ka bacdiba waxa uu ahaa shir aad u qiimo badan wuxuu ahaa shir wadatashi xukuumadda iyo u dhexeeya qurbajoogta deegaanka Soomaalida ee dalkan Sweden runaantii wuxuu ahaa shir xukuumaddu ay ka warbixisay isbeddelkii iyo waxqabadkooda maaragtay iyo isbeddelka dimuqraadiyadeed xitaa waddanka hadda qaabka loo socdo jihada siyaasadeed dhaqaalaha horumarka nabadgelyada waxa dhan baa laga hadlay sidoo kale dadka waxaa la siiyey fursad aad u fiican qof walba su'aal uu doonahayo uu ku weydiin karo mas-uuliyiinta dalka ka imaatay sidoo kale waxaa shir ka soo qayb galay markii ugu horeysay ay ka soo qayb galaan dadka oo dhan nooc walba haddii noqoto urur gooni ah haddii noqoto xisbi ururadi kala duwanaa mucaarad iyo muxaafadba marka taasna aad baan ugu faraxsanahay runaantii waa taariikh cusub ka bedelan shirarkii hadda kor ka dhici jiray qurbaha ka bedelan mataqana dabeecadihii ka bedelan dadkii ka bedelan mas-uuliyiintii marka aad baan ugu faraxsanahay runaantii anoo ku hadlay magaca jaliidana waan u mahadcelinayaa booqashada halkan ugu soo booqdeen waxaan u mahadcelinayaa dadkii ka soo qayb galay dhammaan TV-gii warbaahinta aad baan u mahadsantahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi aad iyo aad u mahadsantahay